بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو وناكسان هالكن وانوحر كوراركا كوبيرو كامي نقود داود عشا كوحران هالكن سيهدو عشا ورور بحنو يدعدوين ايا فلانقين آنو هالكن كوسو قد بنا داود ايا با دابا دونتان برنامج كانا ندي كوسو قد بنا دون نوحا كامي نقود دونا محمد عبد الله فرماجو مدحويني هوري اسماليا دولد ديسو موحا يهيد متاقير تأورر كاسي الشباب waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah ugu eedeysay nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mid qoodiyay ururkaasi Al-Shabaab sidoo kalena taageero u muujiyay iminka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeyntaasi culus ee ka imaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo jeediyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee dowladdii hore Soomaaliya hoggaaminayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arintaa ku gadaaman oo aanu falanqayni faaqidaad ku sameyn doono. Sidoo kale waxyaabaha daba doontaan waxaa ka mid noqon doona saamiga rayidkii loo kiciyay xiisadda oo lagu tuntay. Waxaanu falanqayn ku sameyn doonaa warbixin aanu ku falanqayn doono dhiiga, dhimashada iyo dhaawici ka dhashay isqabqabsiga doorashooyinka Soomaaliland. Iminku xaalku dhabba kale ayuu u jeestay kadib dhimasho iyo dhaawac dhacday. Aanu falanqayn ku sameyn doonaa warbixin iyana arintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan idin kugu soo gudbin doono ku biira daawadayaal adigoo ka mid noqonaya daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiran. Axmed Macallin Fiqi, wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo wasiirka iminka arrimaha gudaha, ayaa sheegay in kooxda Farmaajo ay dacaayad ku taageeraan ururkaasi Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi ayaa ku eedeeyay taageerayaasha madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay taageeraan ururkaasi Al-Shabaab. Wasiirka ayaa taageerayaasha Farmaajo oo lagu sheego ama lagu tilmaamo magac ahaan erayga CBB ayaa saddex qobood u sheegay wasiirka in dadka marin habaabinaya ay ku jiraan, waxaana uu sheegay inay ka horjeedaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Wasiir Fiqi ayaa saddexdan kooxood ku bilaabay Al-Shabaab oo iyagu dagaalku ku socdo, kuwaasi oo shacabka kacdoonka wada ku tilmaamay burcad iyo muuryaan, wuxuuna kooxda labaad ka dhigay taageerayaasha Farmaajo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegaya in kooxaha shakiga ka qaba howlgalka ee dacaayadaha ku wada ay kala yihiin kow, kooxda koowaad waa argagixisada nafteeda ayaa waxaa si wada Cali Dheere ayaana dadka uu ceelasha ka qaxxiyey ee masaajidda ku weeraray markay hubka qaateen ku tilmaamay Mooryaan. Kooxda labaad ee wax buubuunisa ee shakiga qabtaa waa kuwa ku fashilmay nidaamkii hore Farmaajo oo Shabaab u ogolaatay inay dekedda canshuur ka qaataan oo dhagxaanta dhufaysada la rabay baadiyaha inay ku sameystaan ku sameeyey wadada Makaal Mukarama. Kooxdaasi iyo CBB-deeda dacaayad ayay wadaan, ayuu yiri Axmed Macallin Fiqi oo barnaamij dooda ka qaybgalayay. Kooxda saddexaad ee wasiirka arrimaha gudaha uu tilmaamay ayaa waxa uu sheegay waa koox deegaankoodii nabad ah oo dhul nabad ah ka yimid oo rabta inay gafana dadka ku dhex nool oo quuta dadkan oo dhiiggooda jaga. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi ayaa hadalkan ka sheegay barnaamij uu markaasi qabtay telefishin maxalli ah, isaga oo doodaasi dhinacyo badan markaasi kaga hadlay, balse eedeynta ugu xoogan ee aadka isha markaasi loogu wada hayo sidoo kalena loo eegayo ayaa ah eedeynta uu jeediyey kooxda Farmaajo ee uu ku shilmaamay inay yihiin kuwa iyagu markaasi Shabaab u ogolaaday inay dekedda canshuur ka qaataan oo dhagxaanta dhufaysada la rabay baadiyaha inay ka sameystaan ku sameeyey wadada Makaal Mukarama. Iyaga iyo taageeradooda sida uu ku weeraray Axmed Macallin Fiqi. Fiqi ayaa hadalkan waxa uu sheegayaa xilli ay socdaan dagaalo lagu wajahayo koox macwiisleya waa ururkaas Al-Shabaab oo ay markaasi abaabuleen koox macwiisleya oo garab ka yeelaysa ciidanka xoogga dalka. Dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey ee markaasi sameeyeen kooxahan
iyo ciidanka xoogga dalka ayaa ah inay markaasi tuulooyinka ugu badnaa ee ku yaalla Hiiraan iyo Galgaduud ee dhowrkii saac aynu soo dhaafnay ururkaasi Al-Shabaab ay kala wareegeen. Ciidamo toddobaadadii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Cabdikibir iyo markaasi Maarsamaage ayaa bilaabay howlgal xoogan, waxaana lasoo sheegayaa inay durba gacanta ku dhigeen fariisimihii Al-Shabaab ee Meegaag Duub, Dhisaga, Abuurey iyo kuwa kale. Sidoo kale shacabka is-abaabulay ee deegaanka iyo culimada degmadaasi Baxdo oo ay weheliyaan ciidamada xoogga dalka, kuwa nabad sugidda qaranka, daraawiishta Galmudug ayaa dhankooda garka u saaran inay la wareegaan deegaan hor leh. Dhinaca kale, ciidamo markaasi jimcihii ka dhaqaqay magaalada Dhuusamreeb oo qayb ka mid ahay markii hore diyaarada looga qaaday Muqdisho ayaa iyana la wareegay deegaan lagu magacaabo Ciilaheli iyo deegaano kale oo dhinaca bari ka xira xarunta maamulkaasi Galmudug. Ciilaheli wuxuu dhacaa inta u dhaxaysa degmooyinka Dhuusamreeb iyo Ceelbuur. Ciidanka gaaray waaberigii hore ayaana ku wajahan deegaanka Ceelgaras, halkaasoo in ka badan 10 sano ay ka arriminayeen ururkaasi Al-Shabaab oo hadda wajahaya kacdoon xoogan oo ballaadhan oo shacab iyo markaasi ciidan. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Hiiraan oo kaashanaya dadka deegaanku ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka lagu magacaabo Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan dhaca. Waxa uu ka mid ahaa deegaanada muhiimka u ahaa ururkaasi Al-Shabaab ee muddaday ka arriminayeen. Ciidanka ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen tuulada lagu magacaabo Tardo oo qiyaastii 15 kiilomitir u jirta tuulada Ceeldheer ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana dhinaca xarunta degmada Aadan Yabaal u jirta 40 kiilomitir. Isla ciidanka xoogga dalka ee howlgallada deegaanada ka tirsan gobolka Baywada ayaa dhankooda la wareegay tuulooyinka kale ah Baayale, Aliyow Dooyow, Xawadhaysile, Boorame, Karanoy, Daawuudoy, kuwaasoo Al-Shabaab muddo ka arriminayeen. Soomaaliland ayaan markan eegi doonaa oo aanu ku eegi doonaa warbixin saamiga rayidkii loo kiciyey xiisadda Soomaaliland oo lagu tuntay. Soomaaliland ayaa dib u dhigtay doorashada madaxtinimada ee loo qorsheeyey ilaa sanadka soo aadan, halkay ka dhici lahayd bisha November oo uu ku egyahay madaxweynaha xilka haya. Sida ay sheegeen guddida doorashada maamulkaasi Sabtidii bishii Agoosto, maamulku wuxuu wajahay mudaaharaadyo ay dad badani ku dhinteen. Banaanbaxayaashu waxay dalbanayeen in doorashada la qabto bisha November, iyadoo ay jiraan tuhunno ah in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doonayo inuu dib u dhigto ama dib u dhigo doorashada iyo muddo kordhin intaba. Codbixintu ayaa hadda lagu qaban doonaa 9 bilood gudahood, laga bilaabo Oktoobar ama bisha soo socota, sababtoo ah waqtiga hadda loo qorsheeyey ee November 13 ma aha mid socon kara waqti farsamo iyo dhaqaale ahaanba, ayuu yiri guddida doorashooyinka Soomaaliland oo sheegay in Oktoobar iyo Luuliyada soo aadan ay markaasi sameyn karaan. Soomaaliland ayaa sheegtay inay ka gooday Soomaaliya 1991-kii balse ma helin aqoonsi ballaadhan oo caalami ah oo ku saabsan madax bannaanideeda. Caalamka ayaa u aqoonsan maamul goboleed si toos ah u hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasoo loo soo mariyo mashaariicda iyo barnaamijyada kale horumarinta. Rabshadihii bishii Agoosto dhexmaray ciidamada amniga iyo dibadbaxyaashu mucaaridka ah waxaa ku dhintay ugu yaraan 5 qof, halka 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Shirjiraayada guddida doorashada ku dhawaaqan kadib waxaa iyana markaasi go'aankoodu soo dhaweeyey xisbiga Wadani oo ka mid ahaa xisbiyadii mucaaradkii u hooleeyay mudaharaadadii Agoosto. Waanu soo dhaweynaynaa go'aankaasi, waanu ku hambalyeynaynaa inay soo afjareen khilaafkii doorashada madaxtooyada, ayuu yiri Maxamuud Aadan Jaamac oo ah xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani oo shirka jaraa'id ka hadlay. Wadani ayaa safka hore kaga jira oo laha looga soo horjeedo dib u dhaca doorashada iyo muddo kororsiga Biixi, waxaana ogolaanshihiisa soo afjaraysa cadaadiskii xukuumadda xisbiga Kulmiye uu wajahayay. Tan ayaa ka dhigan in siyaasiyiinta mucaaridka ah ay ku tunteen saamigii shacabka ay kala hore ay soo kiciyeen, oo ah inay markaasi ka dhiidhiyaan wax ay ku sheegeen xukun isku dhejinta Muuse Biixi, balse haatan ay u muuqato in ay qaataan heshiis hoose oo aan la ogeyn cidda ka soo shaqeysay. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan ku dhaafaa waan kaga tagaa sida ayaa amaana Allah ku biiro ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar warbixino iyo dhacdooyin daawade. Nabadiino.